runtii ani marka laga hadlayo ciidanka waxaan ka mid noqday bahda ciidanka sababtoo ah si kale ayay ii taabanaysaa. Runtii waxaan aaminsanahay ciidamada guud ahaan ee qalabka sida iyo gaar ahaan ciidanka isluubta way ka duwan yihiin shakhsiyaadka kale. Waxaan ka aaminsanahay inay yihiin kuwo u diyaar garoobay in naftooda iyo cirdigooda iyo sharafkooda inay u bixiyaan dalkan. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adduunyada waxaa ugu kheyr badan, ugu qiimo badan qofkii naftiisa bixiya. Waxaan aaminsanahay dowladnimo ma jirto haddaysan ciidan jirin. Xaqiiqdii ciidanka asluubta wuxuu ka mid yahay sida maanta ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda uu ka dhawaajiyey maqayadiisa aad bay u badan yihiin. Waa waxyaabaha maanta caawa meeshaan nalaga tusay oo dhallinyarta yaryareed ama wiilasha yaryareed agoonta ahayd barbaarintooda iyo aaminaadda. Waxaa kale sidoo kale lagu aaminay naf oo runtii cadaalad u baahan, u baahan daryeel, u baahan runtii waqti adag ay noloshooda ku jirtay inay ilaaliyaan. Marka runtii waxaan dhihi karaa ciidamada aan leenahay ee 4 ciidan ee ciidanka asluubta wuxuu kaga jiraa baaldahab ayuu kaga jiraa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa burburka kadib inaan goobjoog u noqonno ciidankii asluubta oo dib u kabasho sameeyey. Runtii waxaan u mahadcelinayaa taliyihii asluubta oo hore oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay iyo taliyaha ee asluubta General Mahad oo xaqiiqdii asigana aan leeyahay shaqo wanaagsan oo runtii shaqooyinkii ka duwan ayaad bilowday. Waxaan kaaga hambalyeynayaa inaad goobjoog u ahaato sanad guuridii 10-aad ee ciidanka asluubta iyo asiga oo isheeg dib u dhis dhabadeeda saaray. Runtii aad iyo aad ayaan kaaga hambalyeynayaa, aan kaaga mahadcelinayaa. Insha allahu tacaala ilaahay waxaan kaaga rajeynaynaa inuu kuu fududeeyo shaqada adag ee aad ummadda soomaaliyeed u haysid iyo ciidanka asluubtaba. Sidoo kale saaxiibkayga oo nagu casuumay wasiirka cadaaladda oon aan aaminsanahay waqtiga uu joogay sida uu guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir uu ka dhawaajiyey inuu shuruucdii ama amarkhaati ka nahay. Runtii golaha wasiirada aan ka midnahay in sharciyo badan oo u baahnaayeen in dalkan lagu hogaamiyo uu keenay. Runtii hambali ayaan ku leeyahay Bukaate, shaqo wanaagsan ayaa ummadda u qabatay xaqiiqdii. Waqtiga aad joogtiina taariikhda waa ku xusi doontaa. Sida la sheegay waqtiga cariiri waaye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada asluubta caruurtooda iyo runtii iyo xaasaskooda. Waxaan midda kale aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inuu ilaahay aan u baryino kuwa iyagoo waajibaadkooda qaranka gudanaayo xaqiiqdii naftooda waayey inuu ilaahay subxaanahu watacaala ee dembigooda dhaafo kuwa ku dhaawacama in ilaahay inuu caafiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii. Shaqo fiican ayaa noo qabsatay taanna runtii haday ayaa laga dhawaajiyey hogaanka suuban oo maanta aan haysano oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ugu horreeya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan aala kheyre. Runtii waa nimceysan yihiin sababtoo ah wax badan ayaa dalkan u qabsoomay. Insha allahu tacaala waxaan kula dardaarmay shacabka soomaaliyeed inay gacmaha is qabsadaan.